Amison ayaa waxay in xirada ay xayiraan saaran doonto muddo 30 ciyaaha cudurka corona virus awadi bayaan uu soo saaray hawlgalka ayaa waxa lagu sheegay in iyadoo la tixgelinayo baahiyaha loo qabo in la xakameeyo uu san faafin cudurka corona virus ee saf marka sidoo kale dhowr caafimaadka iyo badqabka dadka deegaanka xiradaasi iyo kuwa kale soo galaya ayaa Amison waxa ay xayiraan xalina ku soo roogtay xayiraad muddo 30 ciyaaha oo ka bilaabmay saqda dhexe 29ka bisha Maarso talaabadan ayaa dib looga doonaa hadii baahi kala soo baxdo xayiraadaasi waxay sababaysaa in la joojiyo dhammaan hawlihii dhismaha dhaqdhaqaaqa gawaadhida saadka iyo hawlaha kale ee ganacsiga xerada iyo waliba dukaamada iyo aaga gawaadhida lagu dhaqdo bayaanka ayaa dhanka kale lagu sheegay in kooxaha bixiya adeegyada aasaasiga ah iyadoo la eegayo kiisas iyo xaaladooda gaarka ah loo ogolaan doono inay soo galaan xerada jimcihii ayaa xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dal waxay xaqiijiyeen in kiiskii saddexaad ee corona virus laga helay magaalada Muqdisho kaahan xerada militariga ee xalane qofka xanuunka laga helay ayaa lagu sheegay inuu yahay ajnabi laga shaqeynayay hay'adda qaramada midoobay ayaa sheegtay in xanuunkan ay si adag ula tacaalayso ayna qaaday dhammaan tallaabooyinkii diyaar garowga iyo badqabka loo xakameyn lahaa amse Muuse Cabdi Xamse Talxa Star TV